maanta oo ay taariikhdu tahay kowda bisha koob iyo tobnaad ee laba kun iyo koob iyo labaatan anigoo magacaygu yahay maxamed xaaji yuusuf axmed cali layguna naanayso waabeeyo waxa aan doonayaa in aan halka kaga dhawaaqo inaan u tartamayo gudoomiye ku-xigeenka xisbiga wadani tan iyo intii la aasaasay xisbiyada somalilan waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii ku barbaartay dimuqraadiyadda iyo hanaqaadkii aasaasidii xisbiyada qaranka ee somalilan xisbiga rajada shacabka ee wadani waxa uu ka mid yahay akademiyadda ama meelaha lagu barbaariyo leadershipka ama hoggaamiyeyaasha mustaqbalka ee somalilan waxaa ka war haysaan inuu xisbigani soo saaray hoggaamiyeyaal cusub oo fara badan oo maxay haytay maanta ka mid ah madaxda qaranka somalilan sideedabana xisbiyadu waxay carbiyaan hoggaamiyeyaashii berito waana meelaha laga eego qaramada horumaraya anigu berigii ay jiri jirtay waxay loon jeeg col warka ee dunidu ay kala ahayd bariga iyo galbeedka oo barigana uu hoggaamin jiray midigii soviyeti ee burburay iyo jinaha iyo xilligii xagga kalena maraykanka iyo ingiriiska iyo faransiiska iyo waxaa la odhan jiray qofka labadaa meelood wax ku bartay wuxuu leeyahay waayo aragnimo dheeraada marka madaxdii soomaalida oo kale laga hadlayo waxaan isleeyahay waxaan ka mid ahaa hoggaankii xisbiga talada haya iminka ee kulmiye oo aan mudogso ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye maantana waxaan u tartamayaa gudoomiye ku-xigeenada xisbiga wadani waxaana isleeyahay labadaa waayo aragnimo markaad isu geyso waxay noqon doontaa in mid wax ka tarta qaranka somalilan xisbigan wadani oon filayo inuu ku guulaysan doono talada dalka insha allah doorashada soo socota ee laba kun iyo labaiyo labaatan waxaa hoggaamiye runtii hayin ah oo degan waxaanu muujiyey inuu isaga oo aan weli madaxweyne noqon lagula tartamo kursigiisa gudoomiyenimo sidaa awgeed waxaan ahay dadka ay soo dhiiri gelisay ee soo jiidatay arrintaasi inaan ka mid noqdo gudoomiyeyaasha xisbiga wadani. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.